hay'adda shaqaalaha dawladda ayaa soo bandhigtay kaalmo shaqo oo cusub iyo gobolka Sanaago noqon doona gobolkii ugu horeeyay ee tartanka ee imtixaanka uu ka dhici doono kadib markii diiwaangelinta shaqaalaha dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliya loo soo gabagabeeyay si habsami socod leh ayaa hay'adda shaqaalaha dawladdu bilowday buuxinta kaalmihii shaqo ee bannaanaa kuwaasoo dadkii magacyadooda qornaa la waayay haddaba marka laga reebo wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaad oo iyaga kormeer iyo u kurga lagu buuxin doono kaalmaha shaqo ee kasoo baxa ayaa hay'adda shaqaalaha dawladdu soo bandhigtay 10 kaalmo shaqo oo bannaan kuwaasoo imtixaankooda lagu qaadi doono gobolka Sanaag caasimadiisa Ceregaabo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ayaa cadeeyay in 10 kaalmo shaqo marka lagu daro ay ka dhigan doonto tirada gobolka Sanaag 210 kaalmo shaqo 173 kaalmo shaqo lagu shaqaaleynaya natiijada kormeerka lagu sameeyay dugsiyada gobolka Sanaag 320 kaalmo shaqo oo lagu buuxinayo kadib markii kormeer lagu sameeyay xarumaha caafimaadka ee gobolka Sanaag 10 kaalmo shaqo cusub oo imika tartankuugu kuwaasi la galayo oo dhammaantood wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dalka gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda ayaa sidoo kale xusay in la qaadi doono 3 nooc oo imtixaan kuwaasi oo kala ah maamulka iyo maaraynta sharciga xisaabaadka iyo maaliyadda gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle oo arintaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa maanta oo 14 bisha 12aad 2018 gudida hay'adda shaqaalaha dawladda waxay warbaahinta isku yeedhay oo shaacinaya kaalmo shaqo oo tartamayaasha dhalinyarada ay kala duwan ay ku tartami doonaan ee u shaqeynta hay'adaha kala duwan ee dawladda maanta oo 14 bisha 12aad 2018 hay'adda shaqaalaha dawladda waxay ka shaacinaysa bilowga tartamo kaalmo shaqo oo dhan 10 kaalmo shaqo oo dhalinyarada kala duwan ee dalku u tartami doonaan kaalmaha shaqo ee soo banaanaaday 210 kaas oo u kala baxaya 173 kaalmood oo ah wasaaradda waxbarashada isla markaana ku galaya shaqada kormeer natiijada kormeerkii u dambeeyay ee shaqaalaha dawladda soo sameeyay iyo 320 kaalmo shaqo oo ah wasaaradda caafimaadka iyadoo lagu buuxin doono kormeer lagu sameeyay xanaanooyinka iyo cusbitaalada kala duwan ee gobolka Sanaag 10 kaalmo shaqo oo dhalinyarada kala duwan ee dalku u tartami doonaan kaalmaha shaqo ee soo banaanaaday noocyada imtixaanka ee duurkan la gali doona waxay u kala bixi doonaan 3 imtixaan 1 maamulka maaliyadda ama xisaabaadka 2 hay'adaha sharciga 3 maamulka iyo maaraynta haddaba 3 imtixaan ee administration legal iyo accounting and finance examinations 3 imtixaan baa waxay noqon doonaan 3 nooc loo kala gali doono haddaba tartamo walbaba markuu soo xareysanayo imtixaanka ha ku soo xuso qaybta uu u tartamayo iyo dhinaca uu tartamayo waxa xusid mudan 10 kaalmo shaqo ee cusub in 30% oo 15 ay noqon doonaan tartamayaasha hablaha ugu sareeya 30% ay noqon doonaan wiilasha iyadoo tartamooda gaar darajada la isugu kala geyn doono 30% ayaa waxa noqon doona tartamayaasha hablaha ee soo xaristay imtixaanka taas oo la macna 10 kaalmo ee shaqo 15 ka mid ah ay noqon doonaan hablo halka 30% ay noqon doonaan wiilal oo 30% ay noqon doonaan tartamayaashaasi hablo dhamaantii waalidiin hambalyeynaya dhamaantiin waxaan idinku boogaadinayaa inaad imtixaanka idoo shuruudaha si wanaagsan u raaciye aad ku soo xareysato xafiiska barasaabka gobolka Sanaag laga bilaabo sabtida oo ay taariikhdu tahay 17 iyadoo kugu diyaarsan yihiin saraakiisha kala doonaya hay'adda shaqaalaha dawladda haddaba shuruudaha tartamayaasha laga doonayo oo halkan ku xusan ayaa waxay noqon doonaan 1 inuu yahay inuu sita shahaado jaamacadeed oo la xidhiidha hadba shaqada uu codsanayo inuu soo gudbiyo CV-ga iyo warqadii codsiga oo ay ku caddahay kaalinta shaqo ama nooca shaqo uu codsanayo inuu soo qaato warqad dambila'aana inuu si soo qaato 2 sawir oo kor ah inuu yahay muwaadin reer Soomaaliland oo haysta kaarka aqoonsiga muwaadinka Soomaaliland iyadoo ay ku xusan tahay goobta dhalashadu inuu ku dhashay meel ka mid ah gobolka Sanaag iyadoo hay'adda shaqaalaha dawladdu uga dan leh in la dardargeliyo in shaqooyinku ay ka dhacaan ama ka qabsoomaan gobollada kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale inuu muwaadinkaasi diyaar u yahay inuu ka hawlgalo meel walba oo looga baahdo gobolka Sanaag iyo qarankaba ugu dambeyn tartamayaasha kala duwan waxa ay soo xareysan doonaan arjiidooda codsiga 17 bisha 12aad 2018 ku beegan maalinta sabtida iyo ku soo xareysan doona xafiiska gudoomiyaha gobolka Sanaag oo ay kugu diyaarsan yihiin saraakiisha
هيدا شقالها دولدو سيأي عطسي قاسي شقو أيوك دومان ما انتوا هنباليو أنا أدرى يدا ما أدرى ترتمياشي كالدوان إيجي مردو سومالي لان إيضا ما لنا صوص عدنا مربلا صوشا عندنا قبل كترتمدا كالدوان أي كاقب صوامي دونان إيضا قبل كالسناك لو دوري عاسي مدي سعير قابي ونقو قبل كوغوه ريا ترتم كامتحان لغو باهيو هنبالي أنا أدرى يدا ما أدرى درقلين إدوال باغو ديارسن كقيب قادشادة ترتم كالدوان لوغل ايو كالمها شقو حمسة جامع حسين اوو ستار تيفي هرقيسا.